wasaaradda caafimaadka Uganda ayaa hubinta caafimaadka martida lagu casuumay ka qaybgalka caleema saarka madaxweyne Yoweri Museveni ku bixisay in ka badan 700 milyan oo shilinka dalkaasi ah una dhiganta $169,919 lacagtaas ayaa ku baxday martida waxa loo adeegsaday fulinta adeega hubinta caafimaad inay ka bad qabaan xanuunka koronaha dadka munaasabada lagu casuumay waa 4,000 oo ruux ka kala yimi gudaha iyo dibadda dalka baarista BRC qiimo ahaan ruux ku kacaya $1,800 oo shilinka Uganda una dhiganta $10 ayuu maraya qof walba oo kamid martida ka qaybgalaysa xafladda caleema saarka madaxweyne Museveni oo markii lixaad ku guuleystay doorashada dalkaasi dadka la baaraya ee xafladda ka qaybgalaya waxay kala yihiin suxufiyiinta saraakiisha ammaanka ee ilaalinaysa madaxda iyo shakhsiyaad kale wasiirka caafimaadka Uganda Dr. Jane Ruto Asinta waxa uu sheegay in martidu aysan helin natiijo ay ku tagaan albaabka hoolka xafladda oo la jiido baarista laga sameeyay haddii laga helo xanuunka koronaha ama COVID-19 iyo in kale wasiirka caafimaadku waxa uu dhanka kale sheegay in la aqbalay in madaxdu inay iscaan qaado ama laabta isgeliso waxaana loo diyaariyay jeermis dhaqe hand sanitizer iyadoo ay xidhan doonaan marada afka iyo sanka daboosha ee face maski.